ما ترى مجتمعات كين مسلم كا ماجوريتي هو دليروي وحال لو قدر بقول كيبا لحدن بقول كيبا تضباطن دليران وعدد ادخايس دودو 20 الى ما يافرتن ادخايس وحان هيسنا مركا كنز بان هيسنا وحان وباهن لكن داينا ارغنان وباهن دليرن لماذا انا ارغن قفكه كو جيرينين اركو ummadeenu inay aragto dhalinyarnimadu inay nicmad tahay ay awood tahay inaan aragna u baahanahay iyada in tusi weeyo marka su'aasha inaan raadin ay tahay culimada qaarba waxay ka warramaan qisa yar oo u badan tahay in la sameeyay oo waxay tilmaamaysa qofku awood uu leeyahay markuu in arkaynin in mushkilad tahay waxay ilaahay libaaxba wuxuu ku dhaxdhashay aribu ku dhaxdhashay markii uu dhashay arigu ku dhaxdhashay arigii buu iskala qabsaday markaa iskala daaqaa oo la socdaa waxba uma dhimo maalinta baa waxa soo weeraray libaax la soo weeraray arigii libaaxii wada daaqaya ayuu libaax kale soo weeraray ya arigina uu diday uu yaacay libaaxina uu dhaxayay madan kila soo koray ninkii libaaxii soo weeraray tagay yabka ka dhamaaday ari yaacay uu gartay laakiin libaax dhaxay madan uu fahmi waayay fiisu idii hagaa ka khaldayeen libaaxii buu u yeeray markaa wuxuu yiri war ariga gartay adigana maxaa ku wariyay yiri wuxuu ku riday lahbaan uu yiri aniga lah ariga kamida umban anigu uu yiri mar ma meesha ka dhacay markaa wuxuu yiri war laxmati ee adigu libaax baad tahay sideed oo kala tahay adigu ariga inaad eriyatidood cuntid bay ahayd ma haynaad carartin ma hayn waqti bay ka qaadatay markaa inuu fahansiyo inuu libaax yahay si abu ku fansi waxay ka waramaan wuxuu ku yiri warbalci wuciye ma yarda markii hore suuxu ka yiri biyo dul geey waaga muraayada ma jirin biyo dul geey markaas wuxuu yiri warbal eeg shaarubahaaga indhahaaga eeg afkaaga eeg maya aniga layma soo marin wiil anuu la xabaanahay waad kastay markii dambe waxa lay biyo wuxuu cibu ku yiri markaa cod samee adki markuu sameeyay buu gartay inuu libaax yahay ninkii uu libaax yahay raaci markaa deeto marka dhalinyarnimadeen dhalinyaradeen maanta waxay u baahan yihiin deema biyaad uu joojina ma muraayad baan geyna saas ku tusna waxay u baahan yihiin inay is arkaan buu baahan yahay inay awood yihiin in handi ummadani ay iimaan iyo dhaqan ay qaataan iyo aqoon ummadani maanta halkay joogto inay ka qaadi karaan isbeddel u horseedi karaan inay karaan sideen ku dareensiinaa hada rag badan oo dhalinyaro ay hor fadhiye su'aasha ayaga kan uga tigi doona sidee la isku keen garansiin deema muraayad raadsada ama waalid ka weydiiya inni kan iniga fadhiye sad isku helaysiin laakiin awood baatiin awooda markaa waa inay is aragto weeyaan say wax u qabato ilaahay markuu asxaabul kahfi tilmaame wuxuu yiri innahum fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnahum huda ila wuxuu ku tilmaamay dhalinyaro ilaahay rumeyay ilaahayna hanoon buu ziyaadiyay ya kuwa ila yimaadeen dadaalkoogii ilaahayna hanoon buu ziyaadiyay 309 sano ayay dhaho ku jireen tadxiyaadka ay galeen iyo dowrka ay qaateen aad baan u wada garanaynaa walaalayaal marka aan eegno risaaladan islaamkaana waxay isku taagtay garbihii dhalinyaradii waqtigii nabi maxamed joogay sallallahu alayhi wasallam haddii xadaaratahay haddii wax qabatahay inay dhalinyaradu hormood yihiin waqti badan noogama baahna walaalayaal marka waxaan leenahay dhalinyarnimadu waa nicmad waana mas'uuliyad weyn